qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka ugu xukunka degdegsanaay oo xukunkeedu uu waqti aad u gaaban qaatay marka loo fiiriyo taariikhda masar ama sebo la barbar dhigo qisooyinka kale ee ka dhaca waddankaasi masar aniga waa ay amarteen waxaa dhahday carabiyiin masar iyo adduunyadii nagu celi waa qaatay amarkiina waxaa idin dhahay jaalayaal amarkiina iyo warkiina jiro idinkana waa inaad amarkayga qaataan oo warkayga qaataan oo sheer garaysaan oo like sartaan oo comment ii reebtaan oo asxaabtiina la wadaagtaan soo kora diyaarad free wi ticket ماما في الأوضة كده ده محمد عايز يعمل حاجات غلط العلاقة الشرعية من يعني مش من مكانها الطبيعي قلت لها انتوا لسه عرسان ما خدتش يعني ولا اديت قال ما تاخدوا على بعض يعني انتوا لسه بقالكم يومين يا اي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكو سو نقدر هكسو على ذي دقالقة وانا ولاشين هضني تشانل كاديقة داونيسان وتشانل كاديقة براتين هضن اونلاين داود هدي تامركي وغوريسي او تشانل كان واتسو بوقتي مسوو كاسو غربحو soo dhow gacmo furan hays martiyeeni minanku minan kaagay waayo wixii talay tusaale misaba su'aalaad qabtid qaybta commentiga igula wadaag daawaday videogana like saa like for that iskasaara free maano ku shuba like ta maysantiin subscribe tan waa dhankiina please markaad daawatid videogana ka tegin si share karayno maasan tahay qisadani waxay ku socotaa qiso qabsatay caalamka oo dhan siba middle eastiga amase wadamada carabta qabsatay qisadan waxay dhacday 1 May 2023 markay taariikhdu maya astaghfirullah qisadan waxay bilaabanaysaa 1 May 2023 waxayna soo afjarmaysaa 3 May yacni 3 maalmood kaliya okay qisadan waxay ku socotaa wiil iyo gabar wiil wuxuu guursaday wiil ayaa oo masri ah ayaa wuxuu guursaday gabar ayadan u dhalatay waddankaasi masar markii isguursadeen sida caadada ahayd aroos weynaa loo dhigay taashay xiratay habeenkii aqalgalkooda ay aqalgaleen 48 saacadood wax ka yar less than 48 hours ayuu xaaskiisii nafta ka gooyay ninkana waraaqadihiisii sida caadada ahayd waxaa loo wareejiyey xadratul muftiga xadratul mufti cid iloobaysa magacaasi ma jirto inta qisa caraba ka soo dhacday oo weliba masar aan idiin soo bandhigay okay qisadani waxay ka bilaabanaysaa wiil magaciisa la yidhaahdo maxamed maxamed sawirkiisa waa u jeedaan maxamed waa 29 jir ku dhashay kusoo barbaray waddankaasi masar siba la yidhaahdo xaafad la dhaho عزي في عز كفر في عز الكفر أي اللي هذا إن حافظة مقالة اللي هذا طنطا نين كاني محمد وحوق آمية إنو قرصدو أوكي مركو إنو قرصدو وقو آمية فاميلي جيسا لبعض فاميلي أي إسيقاني مركا إن هو يدي باكو تري قبر وناك سنانكو هلي مركا سكولي أوكي إتو سوالة توسي سور كيدي ووكي هلي إما هذا جعال يسكو قرصدي markuu ka helay wuxuu yiri oh okay waa ogolahay gabadhaan waa ka helay hala ii doona camal kadib gabadhii faamiligeedii ayaa loo tegay dabcan sida caadada ahayd aya faamiligeedii ayaa loo tegay gabadhaani marka magaceeda waxaa la yidhaahdaa aya shobini ninka maxamed aa lahaa gabadhan waxaa la yidhahdaa magaceeda aya shobini aya gabar saad aragtaanba de sawirkeeda saad aragtaanba gabar qurux badan af gaaban akhlaaq leh wax baratay shaqaysato aad ma aragtay dayno ilaa iyo xad dependent oo ah yani kida hanim fi nafsaha way dhahan masaaridu yani queen by herself ya chah waa qeyray sana okay gabadhan markuu soo doonay ninkani marka wuxuu lahay ma aragtay business yaro khaas u ah guri hanti uu leeyahay waxyaabaha masar marka ninka uu gabar soo doono lagu shuruud ahaan looga dhigo ayna ka mid tahay guri buu lahay hanti oo ma aragtay xaaskiisa uu kula noolaan karo shaqo fiican buu iskaysto business khaas u ah asaga ayuu lahay markii aya loo soo bandhigay ninkan sawirkiisana la tusay waxay tiri ninkan maraba anigu anigu ninkan marabo okay maxaad ku diiday marabi without no reason without hey no reason
marka aya waxaa la dhashay hal wiil kaliya, yani aya hooyadeed waxay dhashay laba caruurood, waa aya iyo walaalkeed oo magaciisa la yidhaahdo isagana xaasim baa la dhahaa. Aya gabar wiilka la dhashay ninkan maxamed saad uga jeedin lerabe waa asmar, asmaraani ay dhahaan maxaa la yidhaahdaa masaaridu amase carabtu. Asmar waa kalarkeena anaga maariinka quruxda badan leh weeyaan, badana masaari waxaa jirto maariin ah oo midabkeena leh. Anaga midabkeena maariin waaye, anaga dad cad ma nihnin, dad madowna ma nihin, midab qurxan uu rabbina siiyay alxamdulilah. Masaari waxaa jirta marka midabka maariinka leh, saa idin sheeg sida hadda ninkan maxamed ramadaan midabkiisa waad aragtay waa maariin ama chocolate color waaye. Waxaa tiri ninkan asmaraani waaye marwi. Markaas hooyadeed waxay ku tiri asmar inuu yahay yacni reason kuumana khatee, ii sheeg wax kale oon ku qanco. Badanaa masaarida asmaraanidana waa masaarida dhinaca maxayd meeshii nuubiga degan weeyaan, oo xuduudda Masar iyo Suudaan. So badanaa masaaridii Suudaan markay isguursadaan cadaan iyo madow la isku daray isku migsi garay, adiga maxaa dhexdooda kasoo baxay? Ilmo chocolate kasoo baxay. So badanaa saasay ayaa asmar u wada naqdaan, iyo qaarqaar mid dhif iyo naadir maaragtay iska cad waa jirtaa, laakiin badanaa nuubida ayaa asmar eh amase midabka maariinka leh. Badanaa masaariduna midabka maariinka eh marka aad iyaga dhexdooda waaya midabka maariinka iyo cadaanka cadaankay ka jecel yihiin maaragtay, yani halkaasna waa ka jirtaa. Okay, ayadoo saas ay tahay gabadhaani ninkan maysan rabin kumaysan faraxsanayn kamaba helinay tiri maaba ka helinba maaba ka helabate maqasaba ya wah ay taagan tahay. Hooyadeed iyo faamiligeedii ayaa ku qasbeen, waxay ku yidhahdeen waa nin wanaagsan, waa nin muxtaram, waa nin sumcad wanaagsan, waa nin ku jecel, waa nin shaqaysa, waa nin maalqabeela, waa nin dadadada, waa nin mustaqbal fiican kuu samayn kara, waa nin nolol fiican kuu gelin kara iyo wixii lamid a. Okay bay tiri faraantiga la isku geliyey faraantiga February 2023 faraanti la isku geliyey ninkan already waa idin sheegay guri hanti uu lahay oo dhisan oo dhammaystiran oo alaabadiisa taalo, just caruusada inuu soo guursado gurigiisa keensada la odhinay. Faraantiga markay isku geliyeen kadib, haddana caroos waxay dhigteen iska basiid ah oo faamiliga iyo friendska keliya ee maaragtay ku bismillah sorry asxaabey aroos waxay iska dhigteen basiida oo faamiliga iyo friendska maaragtay ku kooban. Aroos weyn ma aysan dhiganin, arooskoogu marka wuxuu ahay 1 May 2023 bes. Habeenkii arooskoodii baa dhacay, sidii baa gabadhii lagu hooyay gurigeedii, da maaragtay iyadii ninkeedii israaceen. 2 days kadib ayaa maaragtay aya hooyadeed ayaa u timaaday, may aya hooyadeed waxay uga imaneysa gadaal idinkaagaga dhiga ba. Markay taariikhdu ahayd 3 May ayaa maxamed wuxuu wacay aya walaalkeed, hooyadeed imaanshaa gadaal idinkaaga dhiga intana u dhaxayso marib makinan ka boodo. Saddexdii marka bisha 3 May koodiina way aqalgalkoodu ahayaa, 3 bishana waaye oo meelaha duhuradii camal. Maxamed wuxuu wacay aya walaalkeed, wuxuu ku yidhi musiibo ayaa dhacday, ilxaqni means isoo gaar. Aya walaalkeed wuu weydiiyey war maxaa dhacay, war maxaa jira, walaasha ma nabad qabtaa? Isoo gaar soo qaylinaya xaasim oo aya wiilkii la dhashay isla markiiba meeshuu taagnaa, wuxuu gacanta ku intuu saas u dhigay ayuu soo orday ilaa iyo guriga walaashii. Intuu soo socday maxamed marka isagoo ma aragtay suwaalka adi bijaamiska guriga lagu jooga xiran oo gacanta mindi ku wata oo asaga dhan raas ila reglaynkiisa ay wada dhiig yihiin oo mindidiina wata ayaa kasoo daadigay cumaaraday. Dadkii qeylo qaar ka ordo qaar kusoo ordo war maxaa dhacay, waa la fariisiyey, biyaa la siiyey, biyaa lagu shushubay dhiigiiba biya lagan biya raaciyo yani saan loogaga shubay korka. Odayaashii maaragtay cuqaasha oo xaafada deganaaba u imida war maxaa dhacay, markaasuu yiri soo arka waxa aan sameeyey, waxa aan sameeyey orda oo soo arka, aniga ceebtaydii gacantayda ayaan ku dhaqay oo dhiig ayaan ku dhaqay ceebtii isoo gaartay. Dadkii marka way dareemeen dhiiggan iyo mindidan iyo inuu gabadhii wax kusoo sameeyey, isla markiiba waxay isku dayeen inuusan gacantooda uu ka bixin, maadaama uu lahay gurigeeni baan aadayaa isiidaama tagsi ii dalba. Waxaa la isku dayay inay kiibgareeyaan laamaha amniga loo wacay, intay booliisku ka imaanayaan iyo ambulanska, ninkii meeshii baa lagu kiibgareeyay oo lagu hayay. Tamaam, dabcan
gabadhii muddadii dhexdeeda waxaa imiday xaasim oo aya walaalkeed wuu imiday wuu arkay ninkii lamu sheekaysanin orod ayuu isqaaday gurigii walaalkeed gurigii walaasheed dabcan ay joogtay buu aaday suu u raadinayay qolkii jiifka wuxuu arkay walaashii oo dheeg dhex jiifta laakiin dabcan therapy ay u timiday dabcan maxamed isla markiiba laama hamnigii ay qaadeen gabadhii meydkeediina waa la qaaday interviewgii ayaa u bilowday wuxuu yiri aniga gabadhaani jacayl iskuma guursani laakiin inay gabar munaasiba oo reer dhaqanaysa ee tahay ahaan ayaa ma aragtay la iigu dhisay imaysan rabin laakiin aniga gabadha ka helay ma jeclin laakiin waa ka helay maadaama aan ka helo isdhahay gabar yanoo hooyo wanaagsan ilmahaaga u doora isdhahay sidii ayaa isku guursanay aqalgelkeenuna wuxuu ahaa kowdii may dhibkana wuxuu dhahayaa waa saddexdii may yacni afartan sideed saac xataa ma dhammay aqalgalka ilaa iyo hadda marka laysku fiiriyo wuxuu yiri habeenkii aqalgalkeenii ayaa ma aragtayay markaan habeenkii aqalkii galnay oo taashkii wixii aan iska bixinay oo aan qubaysanay oo aan wax cunay ayaa waxaan isku dayay wiiri inaan xaqayga ka qaato waxay gu tiri waa daalanahay arooskii iyo wixii iyo dhibkii iyo orodkii qof gabar walba oo aroos dhigatay way dareemaysaa habeenka taashka amase arooska ama hoolka daalka qofka bani aadamka uu dareemi karo waxay ku tiri arooskii iyo yunow daalkii aad baa u daalanahay please yunow we have a time yani cimri dhan aan haysanaa so please okay baan kuyidhi buu yidhi waan iska seexanay okay next day maalinnimadii baa waxay igu tiri buu yidhi haddana maya ma awoodo waa kaa xishoonaya just give me a time waa isdejiyey buu yidhi haye baan ku yidhi habeennimadii haddana oo maalinkii labaadaya habeenimadii haddana baan habeenimadii markaan casheyna waqti isla qaadanay oon filin iska daawanay baa haddana isku dayay buu yidhi way i diiday waxay igu tiri please yacni weli kulama qabsanin waqti isii I need a time kule waxaa kaada dhan waa fahmaysa sooma dad waaweynaadi okay I need a time waa xanaaqay buu yidhi laakiin waa iscontrolay oo waxaan ku yidhi okay marxaba take your time waan iska seexanay buu yidhi maalinkii marka dhibkaan dhici doono subaxnimadii ayaan soo kacnay buu yiri subaxnimadii markaan soo kacnay waxaa guriga noo timiday oo albaabka nagu soo garaacday aayo hooyadeed albaabkii aan ka furay buu yidhi waa wada sheekaysanoo iska ka kaftanay kadib qolka jiifkan anigu iska galay buu yidhi aayo iyo hooyadeed ayaa fadhiga fadhiyey way shee sheekaystay waxay ka wada hadleen run ahaantii ma ogi buu yidhi hooyadeed marka nagumay badaahina 2 hours camalay nala joogtay way iska baxday ayuu yidhi okay waan soo markay hooyadeed baxdeen albaabkii maqlay inay baxday baan u imiday buu yidhi haddana waxaan isku dayay inaan xaqayga aan ka qaato way i diiday way heeb way i diiday waxaan isku dayay buu yidhi xoog maadaama waqti badan aan siiyey yani less than 48 hours ba saaxiibkan wuxuu umalay waqti badan inuu gabadha siiyey almuhim xoog baan ku dayay buu yidhi way awoodi waaye mise wayaasmixi weysay maadaama xaqaygii ay ii diiday waan xanaaqay waa shakiyey shakibaa igalay okay shakibaa igalay waxaan bisili buu yidhi gabadhan waxay kuu diideyso amayba gabadh ahayn oo ma aragtay wax qarinaysaa oo badee aniga gabadhan gabar ahaan baa la ii siiyey oo meher iyo muqadam iyo muakhar bay leeyihin masaaridu saa idiin sheeg which is good as a community I wish inay qabileed communityen muqadam muakhar mana gurigii maxaygii arooskii qarash baa naagtan igaga baxay mana irabto maxay qarinaysaa marka saaxiibkeen wuxuuba aaminsan yahaybo kaale iyo hayabayna wax ku dhacaan qofka bay aadanka marka aadan jeclayna waaba different ba qofka adoo jecel ba haddana stiil ma aragtayno okay markay i diiday uu shaydaanka i waswaasiyey baan ku yidhi buu yidhi caawa guriga nabad laguma wado seexanayo inaad ogolaatid unbaa jirto for second time baan isku dayay xoog inaan wax ooga qaato
way idiiday sheydaankiiba isi shakeeyo waa shakeeyo xawin siri halkaas aba markaa waxa iga cadaatay gabadha inayba gabar ahayn oo badanaag ma aragtay albaab furayskay had amal soo asaga hadalka u dhigay weeye mindiba soo qaatay bu yiri madam aan xog aan wax ku rabay ee idiiday waa ka soo tagay mindi aan soo qaatay ayadoo maaragtay dharka iska tuutuusanaysa dharka xirneed baa mindi kala kor dhacay markaan arkay horta ko way sii jeeday buu yiri ilaa dhabarka markaa mindidii dhowr jeer aan geliyay ay ii soo jeesatay baa haddana halkaas dhuunta halkaa yara saasama dhaxda maaragtay halkaas dhuunta baa ka geliyay buu yiri waar way dhaca dhulkay ku dhacday waa la kor istaagay buu yiri baashay wahee waa la kor istaagay dabcan mindidan uu watana waa mindi cusub because gurigan waa guri cusub mindidu markay cusub tahayna waad aragteen say afka ay leedahay mar dambe oysan dhaqaaqaynin oon anigi dhiiggeedii ku qubaystay baan soo miyirsaday anoo ordaya baan sartii kasoo degay dariska ay qabteen biyo isiiyeen dhiiggiiba iga dhaqeen waxaan ku yidhi buu yiri ii caawiya xaaskayga xaaskayga ii caawiya laakiin dadkii meesha joogay ee laamaha amnigu inta uga imanaya ninkan hayay wuxuu sheegay sinaariyogiisa mid ka duwan ay sheegi doonaan sinaariyoga ay sheegeen dadkii ninka laamaha amniga sugsiinay ninkii laamaha amniga u wacay waxay yidhaahdeen wuxuu lahaay muddadii uu meeshan fadhiyey ee intuu laamaha amnigu ka imanayaan sharaftayda gacantayda ayaan ku dhaqay dhiig baanan ku dhacay ku dhaqday naag aanan gabar ahayn oo albaab furan oo nin walba gali karo kasoo bixi jiray baa gabar ahaan la iigu guuriyey way la ikhayaamay naagtaa naag sharaf le ma ahayn naag gabara ma ahayn naag akhlaaq xunba aday gabadhii ayuuba sii caayay oo sharafteedii oo meel